maanta hore dhaqanka waa laga hadlayey, aqalkii waa laga hadlay, agabkii waa laga hadlay, sidoo kale waxaa laga hadlay xeerarkii deegaanku si u yaalay, daaqii, biyihii. Waxaa xoogaa moodaa in xoogaa la musuqmaasuqay kaftame xoolihii. Waxaan rabaa inaan baltix yaro xagga xoolaha ah, maadaama ay dhaqan ku jiraan waxyaalaha lafdhabartu aan yihiin, aan soo jeediyo gaar ahaan geela. Geelaan rabaa bal inaa wax ka taabto. Gabayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Qaawey adigaa leh. Qaawo waa hal magaceed. Waxaan isku dayayaa bal inaan ku luuqeeyo intii tamarteeda. Bismillaah. Qaadamaan soo qaflayda gabay qorista geeraarka, indhawaydba waataanan qubin qodobadaydiiye, indhawaydba waataanan qubin qodobadaydiiye, qowlkayga waataydun maqal tan iyo soon qaade. Mayalkiisa goortaan qabsado waa qulquliyaaye, sidii arqablamayo kalaan qayla kiciyaaye, nin quturtay baan ahay sidii qasimo kalaaye. Ragga qaarse kama fiirsade waa qabjabiyaaye, anoo yara qabo jaamid kale qow ka ridayaaye, aniguna markaasaan qawaday waana qadacaaye. Maantana qiyaas bay gu wacan qarash garowgaase, qiimeheeda garka haddaan qunuga faallooddo, 14 hal oo qisa ah Qaawey adigaale. Qarag xoor le qalaxsiya karuur lagu qaboobaayo, qarag xoor le qalaxsiya karuur lagu qaboobaayo, murkaho qarka marahayo dhay qurquradeeda, caanaha ardayada qotoma Qaawey adigaale. Awlal qarale qumud iyo baruur qawdhe iyo feero, sarar qaarar weyn iyo shanshada qaadir kala saafay, 30 qoys ilbaha deeqi karaa Qaawey adigaale. Adoo hebel rag isqoomay qayl iyo hayaay mid la kala qaatay, 100 qoraal dhalay markii qaarta lala raaco, kaga qanacda nimankii galbaday Qaawey adigaale. Qamac iyo abaar kulul adoo qaxar ku saameeyey, qoton iyo markii roobka do' gubadkii qaansoole, hayin qoora reerkan lahayn qaalma loo celiye, marguuf qabaaxa ku sida hayaan Qaawey adigaale. Qariyad gabara oo aabaheed qaalin lagu sheego, oo inaan rakiiso wada qoslaba qowl u furi weyda, qalowlaha markaad soo tubtaad qacanta lacdaye qaalida, fudayd lagula gudo Qaawey adigaale. Goortii qoyaankii arlada quudku ka idlaado, ama goortii qoyaankii arlada quudku ka idlaado, laasko qaliiliyo markii qadawgu soo daato, ama qarash bilaadiyo magaal qaaya laga waayo, qoblay ninkii foofsan jiray qowle wuu halise, qoblay ninkii foofsan jiray qowle wuu halise. Waxay iga raalliyaa xoogaa aan ku celiyo beytkaas. Goortii qoyaankii arlada quudku ka idlaado, laasko qaliiliyo markii qadawgu soo daato, ama qarash bilaadiyo magaal qaaya laga waayo, qoblay ninkii foofsan jiray qowle wuu halise, sibrarada qabow ee gingiman Qaawey adigaale.
la qorgoyayo qowrac ugu jiiday oo qafaday wada dhasheen dharka qubanayso qalmaha habeedale markii qaanta lagu sii yaqamuyadiyo muusada isxiga qaway adigoole lo'da qoobka weyn iyo riyaha wada qalaadaya qabaalada haddaan loo tibsiin maleeqane caadeeso dambari anoo qaday imaal qaway adigoole xididiiyo qaraabiyo markii gacal ku qaafaysto qabna iyo haddii xoolo goyn qasadku uu joogo ceesaa ninkii soo qabsada quursi loo dhugay qaaniyo horweynka xilguda qaway adigaale qab hadday martidu soo tiraa qaabil gurigaaga hilba loo qaliyaa iyo sidkaha loogu qabayaaba mar haddaysan qoranku tubnayn qaayaha dhimaye qurbac looga qabaygiiyo biraha qaway adigaale qur-aankiiyo waxaa lagugu daray qowlka eebbahaye qudradaha la fiirshatoho lagu qushuucaye qararkiiyo samaawaadka iyo aradka qaabkiisa wax la qayraa saddexdaa abuur qaway adigaale wax la qayra saddexdaa abuur qaway adigaale qurux iyo wanaag lagu hirtiyo qoodha lagu tooqo qaninnima la sheegtiyo jalbeeb lagu qareexeeyo qaninnima la sheegtiyo jalbeeb lagu qareexeeyo quwadiyo xaraga laafiyo tuur qaway adigaale wax kastaba waxbaa qariya oo quusiyo dilaae gammaankiiyo qaroofow siciyo qoryarow ariga inta meesi qoodayna saad qiima dheer tahaye waxaan sawe lagu qeexi kariin qaway adigaale sayn qooxan qor aad sidii qaanso yara moodo sibir qoolan kurus qow ka dheer midabyo ku qaasa samaysaan indhuhu quursanayn qaway adigaale obaalayey obaalayey oye.